halkan waxaan ku soo dee in yar aan idin kurka xaadinayaa hoos uma geli karna eh bal gibilki miisaanka maansada soomaaliyeed arkaanigu taraabe ahay mee wakaa sawirka waa maxay maxaynu gibil xidna markii hore waxaan qoray mid gabayga oo qura markaan miisaanka gabayga xiray gorfaynta gabayga buu ahaa orteyaanidi kadibina sheekada bilowgeedii 27-kii markay ahayd 27-kii la qoraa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 
structure of English poetry ba layda markii structure ka loo dhigay ee gabayaanimadan iyo halabu kanina way iska yara liqaansana wax dareen way ku yara jireen ayuu baan idi haddii gabaygii ingiriisku wax xukuma oo xidha oo line of poetry marka sidaa loo dhigo uu in go-an yahay maxaa sharcigaa soo kale gabadha soomaaliga u yeelo ilain marka uu meel taban noqdo odaygan maansadhaadhigii waa ka yidhaahda halkaa laaxin baa ku jira waxaan uu dareemayo odaygu waa maxay waa xeer daxsool oo aynaan aqoon laakiin jira deintii aanu ku jirnay iyoma suuragelin waayo halkan imtixaan iyo hawl kalaa jirta san iyo toddobaatankiiba toban kun oo meeris horta meeris waxaanu bixiyey line of poetry waxa la yidhaahdo ama bayt aynu carabiga ku nidhaahno gabayga intaa mar la mariyo eray bixin baan u doonay af soomaaliya markaa erayga ugu fiicnaaday wuxuu noqday meeris waayo islaamahu ama hablahuba markay cawska samaynayaan markay rarada oo dhan meeris baa la mariya iyo mid kale markaasaa la odhanaya waa intaasuu meeris markaa erigaa meeris imika ka dambo bal intaynu halkan joogno waxaa iila qaadanaysaa inuu yahay bayt haddaynu af carabi ku sheegno ama line of poetry markaa meeriska gabay sirta yari aan idiin dedejinayaa waxaan doonayay waxyaabo kale inaan maro soo qabo dugsi malee qabyaaladii waxay dumisa mooyaan timacdaadii qof waliba maraa uu hayaa meeriska waa sidaasuu yaalla intaasaynu ku haynaa muxuuse ka samaysan yahay maxaa xubnihiisu yihiin imise qaabuu u dhismaa imise qoluu kala leeyahay daynu qolo ku xisaabino maysweydiisay weli waxay u garan kartaa jawaabtu ma war meeriskanu maxaa tahay dugsi maalee qabyaaladii waxay hee dumisa mooyaane markaan meeriska gabayga toban kun oo meeris sidaa u qoray een rugay een iswasaariyey aan kala hurday kala xaadiyey ayuunbaa waxaa soo baxay san dhismo oo in ah iyo in dambo oo ku liqaansan maxaa liqaansan intaa aynu meeriska ku nidi
وهي تكسي ملاي طبيعي الذي وحي حلقة طبيعي أيو قفك سيليا وقلنا الصنايا تكسي ملاي طبيعي الذي وحي هاي بعد غلطة دوني سبويا فالغلطة ميرس كان إنو لبضا قاري حي وهو مرفقه قار كان هوري حينوتو قار كان دمي ايان سي وري غاوي كستا مي تيح كستا او حلي كستل تري وحي نقطيون يار او دقا وصفتان عاوزين سيجي هرمريني تكسي ملي غبي على ذي وحي ايه دوني سمو يعني وحي دوكسي مالا طبيعة لدي وحي سوقار كي هورا كمين بدقين دوني سمو يعني بين سوقارني دوني سمو يعني ايه امسا دواغ وصوبح دوني سمو يعني لح لواق وصوبحي حتى وهو إسبان بحي إنت إنت هورينا هو تسباني وأفكار صومالي صغر هوري صغر وينو استعمالا صغر هوري ما نقرن وحنو بحي إنت هوري هو تس وصعونية وليره هو تي هنا ديارة إنو دقاء إنت الدنبي وهوريس وميريس كيبا لغو صوحي لغا ما لغو سوق بكبيني مركا دوكسي ملاقا بيالا دي وحي حلقا سيندون ديني دو مي سو مو يان إيه لح ألم بانو بحي وحي سيلي بالقا إنجريسي دا عينو رنجرني أما دواق وح وروا سي سي كان كا رواقي ونسلا كرني مركا ميرس ان هوتشيسكي اسكدا افن هوتشيسكي بينوني دو مي سو مو يا ايه ليه واجي حي ليه دوا وينو حينا ليه الان بان انو ايدي بوغا ويزن قواركي انتين آخر إذا فرطا ليح ألن ألم قولا لما ربو وحال ربا إميسا ساقال ديري أيان كوتي رابل انتا واربانينا وسكو دي تومي سمو يعني لبا كوتي رابل انتا والله والله دي ما يوسو مو يا وليح ألان أولا بس قال ديرا هي ميري سوق أبو أدو أنو كي هران يدين ميري سكالك غابي نين كستاز تيري وقتي كستا ميري سوق أبو نينو يا قولهن يا يو حدا قوله يو حدا قوله عدي قوله يو حدا هي هورس كي وامحي قوغا او ييسو لغة هي سقر لحظة واضحيسة قوغا او او يي سو لابدي سقالة دادة رامي او يي واي اي دبليو و سيمي باولز انجريسي دو حلقو دادو و حرف مرن سيدي سقال و عمل فرا مرن سيدي سيباني مركا عزيزة سولي يحي يي
واو مر بي سقل حادر نخوا مرخا إم خوا سقل في ديرا و أو يي سو ميرس كالي موحيلة كالا فسو داري فاد يا بنتي ميت صوتو ميت قبي كسي قبرني مدو ولبين كوتحان جيدي نورولي وقاهو ستيفن سوقال جيدي نورولي بابا دي سقلت دادرا بازدو جيدي نورولي تقمست يا ممت تلبا كتيرا مشو عادي كيدي نو لو لحي أولو الرواب هاي يميزك لي مين وضنا يا بي كستاها أحاد حيلي كستاها لتري نين كستاها لتري هو يسكاس وانتا دمبئي أن يوني وانو صوح إلى ميرس وليح ألن أما الليح أو لبك ميزح أيهين سغلين يا كهوري أو هوتسك وحوغا وقيرا دوية ويو وستد بدلا كا وعصاينت كيدية هداني تايدين فريد انت كريميا فيو خبر ميساندي ثم وحي عد بسوي المساء هذا فرحي وين احصى يا كتاب وانقول حلي كستاح يغيرون بس تالي لحظة موسيقى يكون وطعي قبل ما ويالي ويالي وحي لهذه السنوات ما هو نفطه لكن إن وقت يجري الذي يقوله في من أمك مضحى أي نسيك مركز راهو باس كصوب له إلى منطقة ديه كعبد فراس تليه هو ديس كاسي واللح لباري هو ديس كنائي كعيد انت عصي وحوي وعذر ولكن هناك اشياء اخرى في المنطقه التي تتمكن من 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 المنطقه التي وأنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يجب أن يكون في المشروع الذي يجب أن يكون وحسان أنا جو من أني اللي فجس كفي وإني وراه أخري إنه علمي رسمي يحي وان قبع وان دبلوم نكون ما في غلة تأثر بوها وتبرفين توها وأيو مركا و open for discussion وحين كسبوها وبرفين discussion وبهالكي ولا فلانكي ولا الله فقر مركز دمبه وان داه فرق وبوكي لباد وها داهتو امكا وان قبل حلي وان قبل قبل واحد دمبه او عن موضوع او نغنية وان مجرتو هل كاسف تيلي ان رك هل كاكا قاضان او ايقا دبقاتان
وانت استدعى القران وكل وفان وكل هديه ووح كلي سو صار ووح صومالي وبعض لكه دي الليل وكل طلابه الى ذاك كنت هوا وان الدين سرط دقيا رقي دي تعمادها تلنير دي با ميسكو با وضياش وحبلغو هلين ماي إذن كفات كبرة تتابية دول بقيرية وح دامد لها داوية تأكل ضموك وعمل فار وحن وحن دوني إينا سيرا الوضو لكن وقت غوينا قال دبعي وذي ما دوني إينا نتب بيش إذن كسي هايو انت عصاب سوق الدنيا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ونحن قيمها بدل في مناسبتك سوق كشيء ابو ندينا انه كفانا اقويهنك بهذا الليرادا قراغ عاو كوكيسان كان انه كغرغادين بهذا صحافته ودهنتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته فرحان وين بيرونتي نوت هاي aw qadar weyn iyo qiimo ballaaran bay aftayda ku geysa inaad nagala soo qayb gashaan gardaarinta buugga gabilxin ee uu qoray Professor Carraale run ahaantii waxaynu nahay bulsho ku suntan bulshadii suugaanta bulshadii gabayga bulshadii dhaqanka hargeysina waa hoygii fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed caawinay lagu daahfurayo buuggani waxay runtii caddaynaysaa oo mar kale sida aynu halkanka ugu jirno kor u qaadida iyo kobcinta afkeenna iyo dhaxal waara in uu noqdo afka baadi socda ina ahay sidaynu ugu xusul duubanahay war idinka mahadnaqaya waqtigiina qiimaha badan waxaana rajaynayaa dhalinyartii suugaanta ku lug lahayd ama intii suugaan dhaadhiga ahaydba caawa buugganay sii qaataanoo la kaashadaan suugaantii ay samaynayeen iyo midhahoodii waayo waxa weeyaan wax badan buu ka sixi doonaa waa aqoon waynu uga mahadnaqaynaa Professorka runtii tacabka uu geliyey iyo dhaxalka ummadiisa u sameeyey xarunta moogana intaa unbay u taagan tahay mar kasta waan idin soo dhoweynayaa waan idin hambalyeynayaa waana idinka mahadnaqayaa waqtigiina qaaliga ah waxaan rajaynayaa inay noqon doonto munaasabad aqooneed oo ka duwan munaasabadihii hore wax badanna ka faa'iidi doontaan insha allah soo dhoweynayaa madashan caawa oo ah daahfurka buugga gidilxed oo ka hadlaya miisaanka maansada Soomaaliyeed buugga oo ka waramaya habka ugu habboon ee loo kala saari karo qaybaha kala duwan ee suugaanta Soomaalida waxa qoray Professor in badan aad garanaysaan in badanna ku dhex jiray aqoontan waa Professor Carraale oo muddo badan kusoo jiray aqoontan shirkada daawacada ee Sagaljir waxaan ku faraxsannahay haddaanu nahayna mar kale daawacno isla markaana ka qayb qaadanno soo isbixidda buuggan gibilxid ee miisaanka maansada oo annaga oo hore u daawacnay buugaag tiro badan oo ay ka mid yihiin buuggii mulaax ee lagu hurriyey maansada iyo maalmihii abwaan ibraahim saleeban ibraahim gadle buuggii mahadho oo ka waramaya waxqabadka allah naxariista maxamed xaashi damacgaariye haldiiq oo ka hadlay suugaantii abwaan gaaxnuug samatalis geeljiray aqoon jire dhaxalreer badmacaan siinley iyo buuggan ina caawa fadhin u fadhino ee gibilxid Sagaljir waxay mar walba diyaar u tahay ka qayb qaadashada kor u qaadista dhiganayaasha afka Soomaaliga ku qoran waxaan soo dhoweynaa cid kasta oo doonaysa inay buug daawacdo mar labaad waxaan ku soo dhoweynaynaa xafiiska qiimaha badan leh waxaan idinka mahadnaqaynaa waqtigiina qaaliga ee noo soo furteen soo dhawaada wadmahadsantiin asalaamu calaykum la fordaan wada edig baan wadaa jiroor laakiin laga yeesto aya roodada de jaamacadda galay oo la koora ayo ma isla meeshaan iskuul joore maartay iskuul yaa jawaab kimiya miyeeray waay ay taa kaaya halkaas ila beriga malayn fawaad taariikhda ka hadlaya ilaa 1900 sano weyn xaqiiqdan de waxba kama jirin inta badan ya waxay ma ka jiray taariikhda ka maayo ciidaha ka fadhi tiri heesh wadi ku leeyahay ya waxa
بريغا إلى بريغا سوء ذي دو كالا إلى هذا الميسانكا كيف الحلم كورو بحيكرا المائية بريغا الميسانكا ما سلم ما نوريش يا أردت أسوحا يزوت أسر الله يا أبلي وكالي ويلو كمخناي سويانتي أي سوف كما كوي مغاني ولا كيف يشري وميسانات شري لك كبيا وحبك ما يخلدونان شري كأي الشبيه إيمالي أنا قريبا لك سأجيين شخصي ولوش الوالك ألك أنا أقول لك لكن يديو سينتفقو علميسا عيد هراء وغشق عيسا ودو تقوف يسين سوال كان أورنا هذي كبسي هذي قرام بسي هذي كراتي هذي هاستي مثل بولفا مقياس وكس عليهم اعتراض مانسي قاب دو دعيه وباته وش غير يوم ست سنة تبقى علمية سنة عز كف كرتي وكش غيسي وينو عسريسي وينو قرتي استغادة إنو إلى بريا كل شيء إما كا أنا بديو إذا أكون بعرف كم إذا أكون كذا وكمان يد إلى بريغا سنة دفلين فاش هو عايمة لو تفر أمنا قولي كيني هلا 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 عايمة جيكا أنا بشي إلى بريغا أيام جيب بسكم بالعامة هاي وجيب بعد بعد كل مرة عني أنا جيب أنا مزرقي كيري في الدين مهدنا قبوكا أيوه يقول ترى يو هكا هو حن سيلوار هكا هو يرب ما في بوبوري رجعوا ما هذا غير خلاص شيء كنت يحولوا عن خلاص شيء عن مكرنة أنت لو وش يبني يعني يو هاي هاي كمان منها يا بعض هاي بعض هاي أشياء وش عاد بعدين وصل رجع شو أيوه أيوه بس أليس كي يقول ترى يو وحال وارك رجال لو دك ما هار رجال هاول لقيلي كواسينا كتري وانو انو بشيء تبدن جا اكل بوي رجال ال مشان ما انا اسمعني كل سوى رفع ما هذا غير ده برضو يروح شيء وحن وربح يا وكسر دوي بلكا حبوا كل شيء يا انت ما عرفت هي وكل معناها كنت بيحوي انت مشكون بي لفوران وقلي وحو لو البوح حبود ده تخصص تام عادي فوق هي لتراتر يوم ما سمعتك سبقات ويلي قيد لما عرفني لبضاء سبقات يا ما تسقيه هو الوقت يو حساب نيرا لبضاء سان تام عادي كاكو الله بحايا لما عرف قد كنت بنيش مالك كنت بنيش يقول ما عبرين كيف الله يبقى كريم وهي وروحا وخاتم عن نار ويلو بيتها ما يعني بلو أساق هذا إنجليس يحساب فهل إنجليس لديك غاية سوشيال كوكو تصدا يا هستيريا جغرافيا بالرعي حساب تفسكس يا بالرعي هي كيمستري هي جاحل بغا ما فسك الساينس يسوي ولا بس شو ما ولا بس سام ولا شيء كنتي وحي أنت كنت تيجي ما كبوكا قريبا أنت بوكا إذا ما أسول ولا بس بوكا يا حساب تيو يلي ترى تشتغل ولا بس أنا أعرف خبير واحد وأنا بحر بلوك جاي يا بوكا قريبا وكاش غير من دمه يا مرحبا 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 يا مرحبا
مركب ماسك بالعبان النا ميسانك ماسك مركب لقاعد ليه هرت ميسانك ماسك محيي هاي بالرد هذا رجع قيها واحد عن ميسانك ماسك هو قسمة ده ميسانك مرفتير كيك لسه عيد قدرك ماسك ده هل قاعد تصدق وحواس بتشر ميسانك وميسانك ماسك دي هرت مرفتير كماسك ده عصبة العورنا يو يك لسه عيد قدرك ماسك ده كلا دوان مركب دون سيدنا ماسك هرت يقول تري فارح نور قبر الدعاء أما سيد محمد مركب دون سيدنا ميسانك واحد دون سيدنا ميسانك ماسك ده marka taa labuur cusub ee doonaysiin in maasi sameysina miisanka maasi dadkaas taasna mareftir bal dhaha taguuda maasina waxaan kala soo ciidda badaha maasi goodka maasi gabay jiifto buraanbu waxa soo dhan dadku wax iskudhaan uu gabi heelbay jiraadaan ama wuxuu tiriyaba markaas way ku kala duwayeen mid walba goodka marka la soo ceyna wax la dagsada miisanka maasi cilmigani maaha marka mid uu daafureen mid ay sameeyeen maaha gaari ama caraale ee balse waxa weeyaan waxay Soomaali u taqaanay ee way si cilmi ah unbay noogu daafureen oo waxay sameeyeen xeerar marka Soomaalida hore inay taqaanay miisanka oo dhagtooda ay qaban jirtay waxaan su'aal soo qaadan karnaa salaan arabi baa bari wuxuu yiri qanjaha hadalkani aan baan ka gurin qaamidna u jilane hadba xarafka aniga u qadimay qiilka joogsaday meeshii uu qalluuc kaga jiraan qunuga saaray halkaas saddex wax uu inoogu sheegay salaan arabi maasada marka la garfeynay waxa la yeegaa laba shirjo oo waaweyn ba la yeegaa waxa la kala yiraahdaa nuxurka maasada iyo nashqada maasada marka ama dhismaha iyo dhuuxa dhismuhu waa miisaanka maasada sida shaqaladu meel isku galaan waana aragtida ay ku saabsantay miisaanka maasada laakiin aragti kale oo walidihiin oo aan laga hadlin oo bari dhaweyd waday in la yidhaahdo cabdisaqmaan maalo halka ka salaamayo oo la yidhaahdo nuxurka oo ah aftahanada hodantinimada iyo axmad dahana waxaasoo dhan ku saabsan labadaasoo kaga hadlay iyo labada shardi ugu waaweynaa nuxurka ay ka koobantay maasada oo kala yidhaahdo dalab iyo deelqaaf marka wuxuu yidhi qanjaha hadalkani aan baan ka gurin qaabina jilkaasi waa aftahanadii ku sheekeynaya dadna wuxuu hadba xarafka aniga u qadimay qiilka joogsaday maasada maasa kasta waxay leedahay xaraf raac sugan marka xaraf raaca wuxuu leeyahay aniga hadda ugu hore xaraf raac aniga deelqaafi kama yeelato kadibna wuxuu yidhi meeshii uu qalluuc kaga jiraan qunuga saaraay halkaasina waa laaxinkii maasada gelayay marka cilmi dhagoodka bayn ku tilmaami karnaa kaada ragaa dadka hore u yaqaaneen cilmi dhagoodkaas ay cilmi dhigaal gaariyay caraale inoogu bedeleen marka aragti caraale miisaanka maasada waxaan ka aaminsanahay aragtiya badkii alle miisaanka maasada ama kuwa la qoray waa aragtida keliyata baarista caraale ee si akademiya oo cilmiyaysan oo dhammaystiran loo diyaariyey taasina waa dadkaan aqoonta magarasa akademiga aan ahay waatay sheegaan markay akhriyaan waxaan aragti caraale way adagtay ma fahmin waxay sababta waxa weyn si akademiya cilmiya u qoratay aragtiya kale wax laga yaabo si sugaaneed in halabuur ama insaas ugalin loo dhigo laakiin tani waa xeerarka caalamiga ee sugaanta caalamiga ee raacsantay waana aragti u baahan in la baadho oo aad u muhiim ah waxaan qodobka labaad erebixinta caraale markuu kuugii soo mandhigayay waxaa adeegsaday imika wakiino sharaxo kale meeris oo kale dhowr erebixinoodoo ashqaraara oo ku soo kordhinaya hodantinimo afka soomaaliga u sameeyey imika meeris wax kasta oo nudiisa farshaxanimo markuu sharaxay waa waxa weyaan wax kasta oo nudiisa farshaxanimo lagu unko salka ama unuga laga bilaabaa la yidhaha meeris marka la tumayo masafta marka la sameynayo kale ama wixii kale marka halka unuga kooda la yidhaha meeris hojis iyo horis buu dadna adeegsaday hojis waxa weyaan qaarka hore gabayga horisna waa qaarka dambe mar walba maasoo yeelata saddex dhaca gabayga imika kale farxad marku lahaa dabkan shidi dambaabuurada ka cidag ka qiiqaabi kaasi hoojis iyo horis minoon karta oo keera baran karta wax soo gelaya marka aan bixin aan ku darnay ka araan uu eegi doonaa heego kale ku darnay in la dhaalmi ko hoojis waa halka lagu hakanay horisna waa halka ku soo horay heegadu waa markii arka hoori wali kaan heerin oo karna marka la dabkan shidi dambaabuurada ka cidag ka qiiqaab saddex dhacsan oo araan uu sharay doonaa alan buu adeegsaday oo xubnaha dhawaaqay erayga marka wadaa guuleed waa guu iyo leed marka xubnaha dhawaaqay erayga marka kasoo qaatay sidaan buuga ka arkay xubnaha aalaha ama qasabka waxaa la dhahaa ama qaraar waxa qasabka aalaha ayaa xubnaha ku soo samaysay marka kaasna aalaha baa la dhahaa shubaalkuna waxa weeyaan ereyga adeegsaday waa ridmiga maase kasta habdhac baa leedahay marka ku dhahdo maqale wallaahi ma lagu waramisa lacagta leedahay ridmi baa la dhahaa kaasna waxa la dhahaa habdhac waa shubaal buu adeegsaday caraale xeer garta caraale saddex xeer buu dhigay miisaanka maasada soomaaliyeed caraale saddexda xeer ma doonno inaan idinka biidhiyo buugii baa yaallood akhri doontaan laakiin si gudmara waxa la kala dhahaa dheeli tirtira alan iyo tushaqal dheere tusmayn sugan oo shaqal dheereyaasha meeriska dhexdiisa u taxmaan iyo hormayn u dhiganta marka haddaan si yaroo dulmar u guudmarno dheeli tirka soolaan goona ayaa gabay jiiftadu waxay ka koobantay shan sal oo ka bilaabma toddoba shan leh waxaan toddoba shaqal oo shan shaqal dheeretay iyo toddoba ilaa sagaal eberli kilo gaarsa marka toddoba shan leh sideed afar leh waxaa noqosa saasa la wada sagaal eberli ilaa lagu soo garay shan taasal bika koobantay oo kaasi wuxuu adeegsaday dheerarka markaan sii baadhay dheerarka markaad wuxuu saaran caraada odhanaya maan hojiska gabaya war dheer dal wanaagsanayda may jiifto heelada iyo dal wanaagsanayda war dheer waa isku dheer wuxuu odhanaya waa isku dheer laakiin tusmaynta iyo hormaynta ay kala suga hormaynta iyo tusmaynta waa labada heera kale marka ka dheelitirka dheerarka ay u adeegsaday meeriska maasada sidaan filayo
تسمعين تسوقون يا شغل ليش ميرش ده يسوي تحمل سوق واحد بتاع يشبالك أول كنا شغل ليرو هالك ما قيل كرا هالك شغل كاب قيل كرا مركا تحسنون عادين استا شبالك ما سو مركا إلا بس شغل حلقة ولا قد ما سو أو يسكت ليرو حكى الدوي هو شبالك تاني حركة تسمعين تيا سمعيا كسر ده هذا هو يعني هرمين تا كل سعيد بلا ما تحسنون لو يكسر مركا كرا دل وردر دل ونعكسنا وردر دل ونعكسنا إذا كسوا هلا لكن أنت كرا دل ونعكسنا إذا وردر وهو جس كبايا مركا كسر يعني هو هرمين تا أنا جاي أعرف مركا تين تاسو كسر كقولين يا سيدو بمركا إنه شغل بوكلي وابوك دحونا قطورة ومضى سومالية ملك استمع جوتي ما مكست على حطه وابوك انت أفكا سومالية كو هذا شا كيدون مضونا سيلا يدو مضونا هاي سوغانتا سومالية ما إلا هاي نحير قران أو نوك رسارو أقوط وزوكو بيا عرار كوهو لكن وحي إلا هاي نحير كجي ردد كلابتو qofka gabeeyo marka la dhageysto ayaa loo oran jiray uu gabeeyo ka geeraraynaa sida soo kale inanta quraanka sidoo kale maanta se intee la halka fadhidaaba kala naqaano badii maansada Soomaaliyeed kala garmayno waxa ku arkaysa warbaahinta gabeeyo hebel hebel tiray hadda gabeeyo ma aha waayo dareewi buugana wax badan ka tari doona xeerka iyo ismaha سوغانتا سوماليا داي لاداي waxaa jiray jiray waagii hore qaybo ay Soomaalidu kala taqaanay Suuganta laakiin ma qornay maansa iyo hees ayaa loo oran jiray waagii hore wixii la tiriyo marka maahmaahda laga tago maansa iyo hees maansadu waxay u kala baxdaa sideed qaybo heestuna waxay u kala baxdaa qaybo badan laakiin heesu bal isku ma dadkii hore sawir kale yaqaaneen ninka gabeeya waxa maansada waxa hoggaamiya gabeeya ayaa hoggaamiya ragu saddex arimood oo u tiri jiray waagii hore nin uu gabeey jiray nin uu geeraay jiray nin uu heesi jiray ninka gabeeya iyo ninka geeraara waxa loo oran jiray maansayaha ninka ciyaarta ku qaada ee ka heesana waxa loo oran jiray heesaha maansa waxay u qaybsantaa gabay geeraar guuro masafa ama jiifto waglo shirri saar iyo quraanka sideedaas la isku oran jiray maansa waagii hore quraanka wixii ka horreeyay wixii ka soo haranay hees baa loo oran jiray heestuna waxay usii kala bixi jirtay hees hawleed iyo hees ciyaareed intaa kadib buuggana wuxuu wax badan u iftiimin doonaa da'yarta maanta joogta iyo kuwa dhabarkeena ku jira soo socda iyo dhammaan inta Soomaaliga ku hadasha ayuu wax badan ka tari doonaa dhalinyaroy hawsha inaga inoo taalaa raggii waaweyna waa arkaysaan aqoonyahankii afka ku heesha dheeraa waxaa caawayn hor fadhiya caqaale waa arkaysaan intuu soo jiray xilliga uu soo bilaabay iya caawa waa fadhino inta u dhaxaysa 1907-kii iya caawa waxa u dhaxaysa taariikh fudud qoraalku wuxuu qiimeeyeeshaa marka muddada intaa la igu soo jiro mid iska ilaaliya adiga inagoo wax badan urursan inaynu qoraalka ku qalinka la goono waa inuu kombuyuutarada waraaqaha ka soo saaro waa in ururinta iyo wax qoritu ay kala daaweynaadaan waa inay urinteedu noqotaa mid ka daaway wax urinteena haddii caawa waa in xafladda joognada aynu ku riyoono habeen dambe inaynu qoraawada noqono oo laba bilood kadibba bugaag aynu soo saarno qiimo badan yeelanaysa waxaan si aad ugu faraxsanahay inaad maanta u sameeyey sharci Soomaaliga waxa kan la yeelo muxuu ahaa suugaanta noocsaba ha noqotee wax la raaci karo u sameeyey oo isku dayay inuu sameeyo yaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaan runtii aad ii farxad geliya oo muxuu ahaa wixii taa ka duwana aan aad uga dhahaa wayna ognahay waxbarashadeena doof baa ku jira waxa ka mid ah inayna waxyaabaha aynu baran lahayn aan dunida raaci lahayn inayna afkeenna ku qorin dabadeedna doofiga halkaasay meelaha inaga soo gelayaa bay ka mid tahay
هدي إنه أفكر لكورانا ما دوي كبدن كودا أو لكاري كارنا فوالله يا رجل إنه إن بدن كم مال من الحين دقوي كنا جينا بيجا ما أوري إنه وقود مال منا لكن سيد ما تيوسو قريا يا لقي يا بعيد خطر لجيسو هو قف نبدا نبتر تو مركب في هذا المقولة ولا مقف قولي أشياء قال يو يدد قولي أشياء قال يا وحاقوه هري على بعض الأحوية إليه أفعيه أقار للنتين مع الأسف مكسر بدر المتعلمين مكبك عليه وحب يقول لي جد قد شعيه هو أركان وحبر شو يقف نمضى إلى قف نقول إسو وحكسر يدد كعليه هديها يلقوه كعلى برتان آد بان وفرح صراحي رنتي أن بآد بي فرح إي فرح جلسي إلى أركو رك بدر ولا يرى او سأل إن أفكو دي قف نمدو دي سعوتو وحالا إلى هذا سنة دي مركة لتشوغة وحرمان إلي أمرا دي سيئة لاتن كي سنة دي مجح لي هذا لقا كبح ذا لقوي كوابا بابا إنك تينو سيدا دليل بدن كوي فكريا مالي دد بدن وكتر ومحلمين وكوي مكرشيكي وانا آدي آد وانو فرح صنعي وحانا رجالي إن هكا كسي ميسان لكن دليل هذا إنه هاي ستاين قفني وذو كتيرتو إنه أف أجنبي برتو أو كفانا كهالو تاسي نو بحاني إنه خوغا استرقا محوها خوغا تقالا وقالا ويسكو دينو إن أف كينو وحو البلاي هاي وحو بينو بوحين كرو هدين نو دينو كتير بواقتي يو حاينو سو ترجمتا وإن محوها علمك كلمة كصوبة وما أرسنتي أدي أدنى نحن تعليلي أنطوها بروفيسور عرالي أدي أدنى أغرجيني أنه يبسيو ذاكا ورساج تبسيو يوان كده إليا كده وحيا بكرين الله دونه إيا وحا كليا ريت كليا نحوها كتر سنجر بحضا نحوها سيوغانكا أدي أدنى مهزمتي من أولا حين أجد حاكا عاجسيا قفني بدي إني بابا بأي ساتي بتاكا عاجسيا يعني معلي كي يجيبوها لا فولو معلي لجواها سوغان تميزان كذا رجعي نجيبوها سوغان تصدر لون ميسامو أوحي إنه كبري هاي يي إنه قراري هاي يي إنه برامبري هاي يي إنه هساولدي هاي وحاطه كلا كرنا يسو لكي يجيبو كم ده أي تجيبو أيوم بريك كتجي عو أنا يجوه الرئيسة زين نجدا بعد نجدا ما يبدو واحد مركع طويل يشجعيا horta abdullah macalli kaga waa caawa qulada wax ajiiban nima koob iyo iska waxay sideetankii maanta bisan ila joogaan waad waynaan ma kala laha way soo noqnoqotaay haduu ninku la macalli kaga waan jiray ha ka xanaaqin wabilaay waxa uu yahay hambalyeynaya qoraaga isku hawlay inuu af Soomaaligeedi ama dhaqankeedi in badan oo aan yareyn u baahayo ama u runiyo ama u sameeyo waxa la karan karo waxa uu yahay farta sabado waqtiga uu ka sheekeynaya anuu waxaan u tagay mar ee afku iyo u dhaw isagoo digaagii iyo santaqad iyo taal wax yar oo waxa uu qoriyo oo ay dibkiisa dhig waxa uu yahay farta sabado ka tabay muddo aan mar iyo laba iyo saddex iyo toban goor ahayn waan wada fariisanay isagoo anigu aan ka weynahay oo aan waxaan uga horeeyay ayuu haddana isagu iga hawlbadnaa oo wuxuu isku dayay waa ka imid buugga la muujiyay waa ay gowna wada dibi oo wada qoray anuu bistay ma qorin qorin bay qorin qoray isla mar raacsadi hadda uu doonayo waa ayo bana dayro qara qorro tikay iyo tobogay kheen guri isagu noo yahay farta sanad buugga shaqeynayaa noo yahay lixda ma buujiyay أو في اللحظة الصمدود ما هو حاسس بشيء بابا بابا إيه بكرة سنة بس أنا تدبس كذي ترى تيو
waxa weeyaan imika waxay noqonay wada quraac wada kabaya wada agwaa horta inanka ii sheegay waan ka qayb daaranayaa ee agwaa uu meyaa qayaha baa ma gaari buu agwaa waa qurcaan ka ma ragii agwaa ka cadis miyaba ugu dambeeyey raggaas agwaa naha adu waxa lay hal abuur hal abuur marka waxaan odhan lahaa qofku marka uu wax sameeyo muxuu ka faa'iidayaa anigu buugaagtan la qorayo wax badan baan ka qayb galay waan eegay waxa weeyaan wax dhiirigelina ma leh ninka buug qoraana buug dambe qori maayo waxaan la yaabaa qaaro yaro dhalinyaro idinka idin laaleeg oo ah inamadayda ka yarya wuxuu leeyay anigu waxaan qorayaa buugkii afraad baa qoray kii lixaad baa ninka qoraya maxaa ka bucnaade ee kaku uga kornay kuwii qoray mid waliba kii qoray wuu ashka doonaya kuriyaa beray gabay tiriyo wuxuu yidhi walle gabay wuxuu yidhi walle gabay qariib oo anigu shalayta soo qaatay oo ila qayray oo haddana meel bullada sixsay qarash buu geliya hadeer laygu qaanado buugaagtan la qoray dee buugan noo qoray cabdibilaahi nin iyo mid unbaynu u qaadanayn anaa soo akriyay ninkuu ka iibsanayaa ma jiro xabad laga iibsanayaa ma jiro xabad uu wax ka soo gelayaa ma jiro dee ka dambe soo qorayaan waxaan ka soo gelaya dabadeed nin waliba uu jabaya waa laysu dhiibaya buugaagta aan soo akriya buugii ii dhib dee haddaynu buugka qoraynan wax qoraa noqonayno qoraaga aan dhiirigelino oo ninka wax soo saara bulshadu ha ka iibsato kulligeenna yaynaa wada qoraa noqonine qoraaga aan yarayno abwaanina yaynaa wada noqonne aynu yarayna wuxuu yihi bacali ubaalka ibili cali xuseen dowladooda ka raali iyo dunidaba ma joogtay kulligeen haddaynu gabayno macna la-aan buu noqonayaa soomaali ba ay soo qaaday dheer maran oo cabdiqays iyo wuxuu ashka toonayo oo iyagoo meel ku jira oo dabadeet meel fuqana ka iliyo ayuu mid soo qaado dabadeetana suyi waxaan ku geynayaa ha magaaladii weynaydo gaari hay dabadeetana cajirad buu isaaray rikoorka diin dhulkuna isuma dhowo gaari kaloo raacana male kalaa suyi dee dhaqankiinii waa la id waxbaa laga dhigayo wixii aa taqaani waxaa soo baxay nimo heer sare oo dhaqankii hay cajiladaa ku qaayo kusa ush taw saa taw saa saa hadduu caaway buu yidhi fataxadaa hakeliyo waa nin baa qaadaya nin ayaa qaadaya af soomaali annagana wuxuu kugu sheegayaa badow kanna wuxuu iska sheegayaa jaamici waxaan ka soo baxay shanaxda qaadaya adan halkana dhig baan ku yidhi adeer martanaa joogi dhalinyaradiinu wax waa barateen waa fara badantiin waa naga badantiin laakiin qoraaga iyo gabayga iyo waxaba waxaan jeclaan lahaa inaynu bar sidan aynu imika ku wadno si ka yara wanaagsan inaynu u bedelno waa mahadsan waxaan aad ugu faraxsanahay runtii caawa oo habeenkii igu horreysay xaflad noocan aan ka qayb gala ah inaan buugga daafurka ee miisaanka maasada ee arraana sameeyey cabdillaahi diiriyaa guuleed inaan ka soo qayb galo ayaan aada ugu faraxsanahay runtii waxaan ku hambalyeynayaa ama u baahanbaa hambalyeyn la dhaafiyo loogu duceeyo cid kasta oo suugaanteenna ama afkeenna aynu u dhalanay oo afku waa waxaa lagu yahay ummad ummadaan af lahayn waa ummad aan jirin ee intaa kusoo dadaalay asaga iyo intii kale ee lamid ahe wax ka qortay afkaba ama maansooyinka ama gabayada ama qaafiyada ay wax u dhacaan ee aynu hadalka isku toostoosan loo yidhaahdo ee xikmadda ku jirto ciddii ka shaqaysay waa cid ummadda u shaqaysay waxaa kaloo farxad labaad ah anugu dadka waan eego 99 waaba dhalinyaro berigii hore odayaasha anigu de aan ugu yarahay waxay ka fakerayeen in af soomaaligu lumayo mar kalead youtube-ka gasha ama aad gashay internet-ka ama meelahan la isugu yimaadana dhalinyaro fara badan aad moodaysa in tog laga furay baaban arkay marka halkaan iyo dilo fiican baaba jirto
waxaan islaana Soomaaligu dabar guuyaa mar hadii dhalinyaradu saa wax haysanayso rag fara badan aftaamo oo gabayaani ka soo baxeen raggii hore na ay maalinkan maanta u dhigeen seys oo ay u qoreen oo miisaankii iyo hawlihii gabayadii hore iyo waxay arinahayd ay u dhigeen awal hore waxaynu ku kala qaadan jirnay qofku waxa la odhan jiray taariikhdii hore dadkii hore aynu soo gaadhnay 300 sannadood buu qof walba hayaa arrinteeda 300 sannadood waa 100 uu joogay 100 aabbiyuu ka soo gaadhay 100 awowgii ka soo gaadhay baa la odhan jiray raggaasaa isu dhiibi jiray wixii arrina ama xikmada ama gabaya ama heesa maskaxda laga qaybi jiray calaadahan la qayb ahay sidii berigii qur-aanku soo degay loo qaybo kale ayaa loo qaybi jiray xikmadda maanta waxay nasiib u heshay dhalinyaradu in deen loo weeleeyo ama internet iyo youtube loogu guro ama loogu guro kutub loogu sameeyo bay dhalinyaradu cusubay nasiib u heshay waxaa kaloo meesha yaalla sidii maka macalinka halka hadlayba ka hadlayay inaynu xiisayno afafka qalaad afafka qalaad waxa la yaalo xikmadda ku jirta ma jirto xikmadoodana isku xikmadda ba midna fahmi mayno afka qalaad waxaa loo bartaa hunguri aad ku shaqo tagtid laakiin afka xikmadda ku jirtaa ee aad ku gabi karaysaa ku geeraari karaysaa aad aftaan ku noqon kartaa waa afkaad u dhalatay haddii maanta dhan la wado matalan dhalinyaradeenna kama soo qaad kuwa laba qabsaday dibadda ayagoo yaraan ku tegee cilmi bartay ilaa PhD tegey inankii wuxuu saaqid noqonaya PhD-ga ee dhowrka jaamacad ka soo baxay ama dhowr PhD-ga sitay amba intaasoo master sitay markuu yimaado dhaqankiisii iyo dalkiisii ayuu saaqid noqonayaa ummaduna waxay u barataa dadkooda iyo dalkooda inay horumariso mar haddaanad wixii aad ka soo baratay dal ajnabi ku horumarin karayn dalkaaga oo dhaqankiisoo jireenka ahaa iyo suugaantaadii iyo afkaagii iyo luqadaadii aanad garanayn aanad garanaynin sida halkan loogu wada hadlo ama loogu doodo ama wax laysaga celiyo ama laysugu gabyo ama laysugu heeso ama loo dee dhalinyaraduba waqtiga matalan isu dhaafiso aanad garanayn dee ayaan darri kugu noqonaysa saaqid unbaad noqonaysa ninkaagii dhammaaya intaasoo PhD jirtay belada ahaa markaad ka soo baxdee jaamacadaha Oxford iyo kuwa wadunka ugu waayay ka soo baxa imaka sidii inanka sheegayay siyaasaddu waa wax dhib badan anigi cabdiraxmaan saarka halkan aan isugu nimay ismaanu ogeyna laba shir baan ku kala jiray labadu wax laga yaabay inay siyaasadda iyo hawl ka hadlayeen gelinkii dambena waanu soo noqonay intaanu afartay halka tagnay baanu soo noqonay waxoogaa tens baanu ahaynoo waanu yaro tight baanu ahay qosol waxay igu horreeyey intii inaadan ka buri maka yidhi daca halkan intii inuu naga qosliyo nafis bay tartay markaa dee majaajiladii iyo heestii iyo gabaygii iyo inaad ka baxdo khadadka qaar kuwa shaqada aad markaa haysay professionka aad ku shaqaynayso aad baa loogu baahan yahay waxaan halkan ammaan uga soo jeedinayaa horta cabdillaahi diiriyaan araggii sadaraad bay ugu horreysay laba ninoo is aaho isku deegaanna waanu nahay laakiin taariikhdiisa la carruurniman haya waxaa waanan xiiseynayay buuggiisii iyo taariikhdiisa kaliya wixiisa kalena waan hayay matalan maxamed aadanna ilaa carruurnimo isaga waan garanayaa laakiin imanka wuxuu inaga yaabeeyey markuu 56 qirtay inuu ku jiray shuqulka ayaa waxaa markii aan meesha fadhinay baan ku yidhi mar imaka dadku waxay odhanayaan isku filayn mooday waa dhali karaysaa de waa diga weyntay maxaad ku yaraatay wuxuu yidhi waxaa lagu yaraanayaa dadkan ciyaaryahanka ah iyo fanaaniintii waxaa isma gababaan buu yidhi haddaa shuqulkaa gashanaysaa sida iskaga baxdaan ma gababaysa waxbaa ka jiro waxbaa ka jiro da waa arkaysaa ninkaas aabaa imi la daayay haddana waa imaka isku fil ubaarna inuu iga dheereeyo de hadda imaka la islaa isrog islama rogada arrin waa ku faya laakiin isagu dhowr goor misla rogaya marka calaa kulli xaal waxaan idinku hambalyeynaynaa dhalinyaradiina odayga marka hore waxaan ku hambalyeynaynaa oo numero boosting ama sport ku siinaynaa waa naga raagtee halka jirbaan baa laaga tumayey dalkana waa lagaa yaqaanaa inaad timaado oo hawshaada aad gasho waanu ku faraxsanay waanu ku soo dhaweynaynaa dhalinyarada xiisaynaysa suugaanta ama aad u dhexgashayna ku fiicanaan arkay weliba si wacan u wadana ee aqoontii kale ajnabiga ku darsatayna ama maadiga aad ku darsatayna waan hambalyeynayaa waxaan idiin sheegayaa waxa weeye wax rag layskaga celiyaa maaha af qalaad waa afka hooyo aftahanimadu afkeenay ka dhalanaysaa annagu siyaasadda haddaanu ku jirro markaad la jirjeedinayso ama khudbad jeedinayso ama arrin wado
haddii aanad maanse gabaya ama hees yar soo qaadan ama aanad mahmaha soo qaadan oraha rag hore yidhi haddaad soo qaadin dee markhaatima haysatid hadalkaa way iska dalaal qofkii kaasoo horjeeday iyo qofkaa doodayseen ma muquunin karaysa waxaad wax ku muquuninaysa waxa weyaanaad xikmaddii raggii hore yidhi ee isku toostoosnayd hadalku hadalku waxa weeyaan hadalku maaha wax hawl yar hadalku waa sida daarta la dhisayo haddii labanad laga talo u dalooshamaya ninkii hadal garanaya uu garanayaa in halkaa wax ka maqan yihiin ninkii aan hadal garanayn hadda hadal way isugu wada mid soomaalideenna hore waxay odhan jirto maamaheenna ku jiraa marka ninku hadalka damqo ama khaldo war ilan hadal oo ma yidhaah maamaada ma maqasheen macnihi hadal ma ooyo ma qayliyo marka hadalka uu ninku khaldo weeye ee meel munaasabad aanu lahayn ama si aan ahayn u yidhaahdo hadalku wuu damqadaa wuu cabaadaa sida geela idinkaan maqlayn gabayga iyo geeraarka iyo miisaanka aad sheegaysaana saasay wada damqanayaan marka la khaldo ee luqadeenni ay tahay laakiin imaka iyo iyo alifuma kala sheegno qofkii first personka iyo second personka kii koobaad iyo kii labaad luqadeennu ma kala sheegno waxaad arkaysaa caruurtii yarayd oo ka odhanaysa waxaan ka yimi magaalada nin labaad jira ama dhowraad jira kore waan ka yimi waan ka yimid ibaaba sii baxaysa iyo af soomaaliga siduu ahaa marka waxa weeye qofka luqadiisa qumaanti u barane ee ku faanin meel ma gaadhayo qaranka aan ku faaninna meel ma gaadhayo marka haddaan anaguna siyaasiyiintiina waxaanu idka ballan qaadaynaa inaanu xoojinno sugaanta iyo dhaqanka iyo gabayadeenna haddii aad la yidhaahdo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar maalinaya caawa dadku way umuuqda dhalinyaro baa mid fadhido magaagidigeen dhalinyaray maxay caawa runtii waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo bandhigga ama daafurka diiwaanka uu qoray professor cabdillaahi diriye guuleed caraale oo ka hadlaya miisaanka afka soomaaliga oo runtii ah sidii hadda laga dhawaajinayay xeerkii kala saarayay qaybaha kala duwan ee suugaanta af soomaaliga caawa halka madasha waxaa fadhiya abwaane fara badan halkan marka waxaan umaleynayaa madasha fara badan aniga iga fadhi ma jiro kayd baaga ka soo jeeda cabdifaraash markaa fadhiyey dacar ba halkan fadhiya jaamackaashan hadaa fadhiya xasan masiyo gabya in gabya baan uda jeertay xasano macalin wey laftigiisu anigu berigaa shaqada bilaabay xasan macalin u ahayo kurtubaa gelayaa runtii berigaa shaqada bilaabay runtii waxaas leeyahay abo diiwaankaaba noo qoray mafugaasi wuxuu noqon doonaa dhaxal reer somalilan iyo dadka af soomaaliga ku hadlaba iyo dadka cilmi baadhista ku sameeya afka soomaaliga waayo qaybo badan oo la tixraacayo mari faransiisi waxay ku qoran yihiin af ingiriisi marka dad badan oo af soomaaliga ku hadla ama af ingiriisi ku hadla waxay la tahay marjac wanaagsan buu noqonayaa dhalinyarada halka fadhida oo in badan oo halka ka fadhidaa ay jaamacada ka dhigaan afka ama cilmi baadhayaal yihiin af soomaaliga ama dhalinyarada rabta inay iyo horeyso intaba waxay la tahay inuu u noqon doono meel ay uga faa'iidaan inay ku toosiyaan qoraaladooda iyo bugaagtooda iyo sugaantooda intaba waxaan hambaryeynayaa professor ahaale oo tacab badan intii geliyey dee hawshan waxaan isleeyahay in waddankii nagu soo noqdana waxay waxtar badan u yeelan doontaa oo ka faa'iidi doona dalka iyo dhalinyaradaba aada iyo aada baad u mahadsan tihiin intiina ka soo qayb gashay munaasabada waqtigana soo siisay waxaan jeclahay inaan noo soo xidho munaasabada dhalinyaradana ka soo qayb gashay hablo iyo ragba aada u mahadsantihiin